qaar ka mid weynaha reer gabeel ayaa aragtiyo kala duwan waxay ka bixinayaan gaarada demisa oo dowladda hoose ee gabeel ay hore u sheegtay inay u soo iibisay sida faahinta warkan oo inoogu soo diray Cabdirsaaq Axmed Hayaan ee kacso Somali Channel halkaa uga soo waramay. Iyadoo maalmahan dambe ay soo ifbaxayso dhaliilo badan iyo cabashooyinka dadweynaha reer gabeel ay ka cabanayaan maamulka dowladda hoose ee degmada gabeel ayaa maanta waxaa aragtiyo kala duwan ka muujiyeen gaadhi nooca gurmadka ah ee loo yaqaan demdemiska oo hore maayarka magaalada gabeel u sheegay in loo soo iibiyay dadweynaha reer gabeel oo baahi weyn u qabtay gaadhigaasi. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha reer gabeel oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada oo aragtiyo kala duwan ka bixinaya ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa dowladda hoose iyo maamulkana ay nagu yidhaahdeen waxaanu soo iibinay demdemis lagaga maarmi karo guryihii gubanayay, kaalin weyn ka tiri doona, wax kaga qaban doona. Nasiib darrase ka codsanaysa ay weydiinaysaa demdemiskan aad nagu tiraahdeen demdemis baan soo iibinay, waxaanu kaga maarmaynaa guryihii baahidii loo qabay inuu wax badan ka tiri doono. Ma demdemis baa mise waa sameecad loo isticmaalo xafladaha? Intaas baan weydiinayaa maamulka. Waxaanu ka xunnahay qalabka demdemiska ee la soo saaray in maalinta ay yimaadaan qolyihii soo dhaweyn ee qurba joog ah ama dad aan gobolka dan u sidin ee dadka danyarka guryo ka gubanayaana aan wax loogu qabanayo lala gaadhayna jirin ummadda guryaha ka gubanayna lagu gaarso si degdeg ah loogu qabto. Haddii kale ummadda haloo sheego inay danda guud hayna ay tahay un marxalad kaambiin waxa loogu talagalay. Sidee u isticmaalayaan yacni demdemiska? Masamicad ahaan bay u isticmaalayaan mise waxay u isticmaalayaan demdemis? Waxaan leenahay maamulka gobolka demdemiskii aad keenteen ee aad in badan ku baaqaseen ee in badan miya ka raadeen wuxuu qabanayaa mar maanta la dee qof ama aad u baahan tahay inaad kusoo dhaweysato masamicad baa baaqan mise waxa weeye wax loogu talagalay dee in dee ummaddan dhibaataysan wax loogu qabto. Xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada gabeel oo iyaguna TV-ga caalamiga ee Somali Channel wax ka weydiiyey arrintani ayaa waxay yidhaahdeen demdemiska halkan la yidhi ganacsatada inoo soo iibisayna aanu haba yaraatay wixii qalab ahaa ee facility sameynaya wax lagu baqtinay tuubooyinkii alaabihii la isticmaalayo dhan wax la socdaana aanu jirin. Ahaantiisa biyuhuna ay tahay mid daadan soo biyo qabanaynba. Waxaan aaminsanahay in halkaa loo isticmaalada inuu yahay amber fire ahaanu mid kale ma balihiin anagu yadda waxa la yidhi ganacsata idin iibisay ganacsatadiina wixii waxba kama jiraan bay noqdeen. Marka aad iyo aad baan ugu xumahay. Waxaa halkan yaalla oo lagu sheegaa demdemis. Anigu demdemis uma arkay amber fire maan arkay ay dadweynuhu walba uu ciddii la doonayo lagu soo dhaweeyo. Waxaan la yidhi demdemiskaasi waxaa leh dowladda hoose, run ahaantii dowladda hoose ma laha. Waxaa la yidhi ganacsata soo iibisay ganacsatii soo iibisay waxaa leenahay waxba soo iibisan wax jira ma aha maamulkuna dadka beenta iyaha ka daayo waayta. Maayarka magaalada gabeel Shucayb Maxamed Muuse oo isaguna hore u sheegay in gaarigani lacagtiisa looga fadhiyo dadweynaha reer gabeel ayaa waxa uu yidhi balaayadu baa la yidhi daaman la qabto ayay leedahay ee daba la qabto male saacaddu doono waxa dhici kara dab ama aafa dhici kara saacadday doontana waxba aysan guban karaan. waxaanu soo ogeyn markaanu tartanka ku jiray in guriga gubta la daawado ilaa intuu ka baqdeeyo ama ciid lagu baqdeeyaan waxba ka baqdeeyin. waxaana damaqday mas-uuliyadda intaa leeg waxaana damaqday ummadda maaragtay naga sugisa waxqabadka weeyaan gaadhiga demdemiska waxaanu doonaynaa dadweynaha reer gabeel inay iska baxaan. Si kastaba ha ahaatee gaadhigan ayaa intii ay keeneen maamulka dowladda hoose ee degmada gabeel aan waxba ka tarin baahidii loo qabay iyadoo ay jirto guryo badan oo gubtay intii uu yaalay gaadhigan isla markaana loo waayay wax lagu baqtiyo guryahaasi gubtay. waxaanu gaadhigani u cutami waayay bulshada reer gabeel maadaama uu yahay mid bilaa manaafacaad ah iyadoo aanay uba dhammaystirnayn qalabkiis. waxaana maalinba maalinta ka dambaysa soo ifbaxaysa dhaliilo badan oo dul hoganaya maamulka dowladda hoose ee degmada gabeel. Cabdirasaaq Axmed Hayaan ilkacase Somali Channel gabeel.